gudoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland mudane Khadar Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar ayaa sheegay in saamiga uu xaqa u leeyahay gobolka Awdal uuna cidnaba u daba fadhiisanaynin. Waa sida uu hadalka u dhigay mudane Khadar oo Isliinta 16-ka Sebtembar si gaar ah ula hadlayay telefishinka codka Bariga Afrika ayaa sidoo kale jawaab adag ka bixiyey dhawaaq maalintii shalay ay kasoo yeedhay gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif. Lii Cabdikariin Xiniif waa nin aad aan u saaxiibnahay oo aan soo wada shaqeynay aqoon dheeraad aan u leeyahay. Shalay hadalkaga soo yeeray waxa dee awcaloosha ku qarinayay umid dambi uga xadeen, taasoo ahayd inuu reer Awdal sidiisaba uu isi naciib iyo dhaqan xumo iyo necbaasho u hayo. Tan uu ka hadlayayna aqoon kumay salaysteen. Waxaan saamiga uu ka hadlayayna dee wax isaga u yeela maaha. Beesha reer Awdal haddii ay tabatay waa beel uu cabatay madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland, horena ugu cabatay madaxweynayaashii ka horreeyay oo dhan. Macnaheeguna maaha isagu afhayeenka xukuumadda maaha, waa gudoomiyaha barakacayaas weeye. Mas-uuliyaddii loo igmaday waa nin ku fashilmay oo deeta moodaya inuu miciin bido saamiga reer Awdal. Taana waxaan u arkaa dee gif iyo bareer uu ku kacay iyo aqoon darro u geysay isaga. Waxa kale oo meesha taalla madaxweynuhu u yimiday, booram u yimiday, waxay sarkeen odayaday sarkeen, ballan bay iska arkeen, saamigina ku wada ballameen. Sabab uu maanta madaxweynaha uga daba hadlayay meesha ma taallo. Sababtaasoo ah inuu dee madaxweynaha ku xumaynayo uu kacdoon bulsho reer Awdal ugu talagalay unbaa anigu u arkaa. Waxaan hadalka ka soo yeedhay waxaan leeyahay Cabdikariin. Cabdikariin oo kolleyba sidiisa waxa jirtay Islaam baa meel fadhiday oo qayliday Islaantaas waxay tidhi aladhintay bay tidhi. Markii ay lagu yeedhay sodiga nool maxaa kuu dhacay, waxay tidhi mar hore dhintay qayladu afku may kaga hadhay. Cabdikariin laaliyiisu afku may kaga hadhay iyo wuxuuna aqoon u lahayn in mar kasta uga sheekeeyo. Cabdikariin waxaan leeyahay bal macalin quraan baad ahayd oo nin quraanka yaqaanaad ahayd. Ilaahay quraankiisa wuxuu ku sheegay inuu walaa taqul maalaysa laga bii cilmi, waxaan aqoon u lahayn hagaad diran. Xildhibaanka Cali Gabiley ee uu leeyahay maroodi jeex bay saami ka soo baxeen ama hargeysa ka soo baxeen. Cali Gabiley wuxuu ka soo jeedaa beeshii aasaastay gobolka Gabiley iyo Wajaale. Intaa ayay ka badan waxay degantahay caasimadda degantahay. Intaa ayay ka badan caasimadda ay degantahay oo bulshada reer Awdal gobolka maroodi jeex iyo caasimadiisa way ku nooshahay waa dadkii Gabiley aasaastay iyo Wajaale aasaastay. Mana aha wax de maanta la oran karo. Xildhibaan baa maroodi jeex ka soo saaray, waa dad deegaana oo settlement ku ah. Taa waxaan ugu jawaabayaa on leeyahay Cabdikariinow, dad sii qaarinaynu nahay shirkii burco ee 2008 waa la ogaa qaybtii martida soo dhaweynta ku jirtay. Wixii fool xumo ahaa aad samaysay aad baa loo garanayaa. Haddii saa lagu sii wada socdana wixii aad samaysay baa badal keeni doona. Sidoo kale mudane Khadar Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar gudoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ee Somaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu ka fiirsado digrootooyinka kasoo baxaya xafiiskiisa. Waa sida uu hadalka u dhigay. Anigu waxaan ka mid ahaa xukuumaddii jamhuuriyadda Soomaaliya ama ka mid ah Muuse Biixi magacaabay. Runtii anu madaxweynaha ugu caroon maayo xil iga qaaday oo arsaaq Ilaahay qoray unbay ahayd. Laakiinse madaxweynuhu sideedaba waxaan u sheegayaa fariin u dirayaa inuu madaxweynuhu hadda jeer ka fiirsado. Madaxweynaha waqtigii aan ugu jirnay kaambeynka iyo ololahayn ku jirnay gobolka Awdal iyo gobolka Sool inaad ku tiirsano sayad meesha sheegtay. Maantana gobolka Awdal wuxuu kaas weeyaa wixii aad ku kaambeyn garaystay ee codka kubadan kuu siiyey mikaas weeyaan. Taa micnaheeguna waxa weeye xukuumaddaada ha ka dhex muuqdaan bulshada beelaha darafyada kasoo jeedaayay, khaasatan gobolka Awdal waliba. Ku jiifsan leh beeshaada oo maanta sid bursiima haysata oo maanta digriitiga soo baxda maanta madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa beeshiisu magacaabayaa. Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka codka Bariga Afrika, Buuran.